بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتو عنو ونكسن دي لهانتين بصاحب بيال طاوض يال ميل والبوادون ذكا جوكتان كنا سودا وادا برنامج غارا سيطو سيدين كغي وانا يا تلفشن كعالمي غا صومالي كابل حرون تاو كل يهي مغالا ذا كيبتون دل كاني كونفور أفريكا وانا برنامج كان كو قادا ديگ دونا اما نكو فلانقين دونا شير عالمي او كدعي magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika isla markaana looga hadlay saameynta shidaalka qaarada Afrika kaas oo ay ka soo qayb galeen madax ka kala socota dowladaha caalamka iyo waliba qaar ka mid ah dowladaha Afrika waxana dowladda Soomaaliya kaga qayb galay wufud uu hoggaaminayay wasiirka patroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibrahim Muqtar waxana wasiirka patroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya oo asigu ka qayb galay shirka isla markaana lagu casuumay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay isla markaana ay soo bandhigaysay macdanta ama khayraadka ka jira Soomaaliya hadaba daawasho waan qayb ka mid ah khudbadaasi honorable guests or protocols observe ladies and gentlemen it's great honor and privilege for me to be here today at the 22nd African Oil Week. First and foremost, I want to thank organizers for organizing such wonderful event. Just I want to quickly go through where we stand, as Peter asked, where Somalia stands. Somalia is just emerging from a prolonged conflict and is moving toward normalcy. There's a huge challenges ahead of us, and success can only be achieved by commitment and endeavor. Furthermore, process of peace building cannot be realized through quick fix, but gradual and long term. We know the road to peace is not easy and it's not going to be smooth. In August 2012, a permanent federal government was formed. Hopes have returned, security have improved, and the country is expected to enter a new dawn. However, Somalia faces challenges, whether it's a political, economical, and social. However, those challenges include basic education, health, provision of clean water, irrigation, transportation, all these and social services need to be sorted. And the country is economically not in a position to finance all this. Also, there is a high unemployment. Actually, it stands 70% of the young people. And the external debt is about 5.3 billion, which is equivalent 93% of the GDP. Furthermore, Somalia does not belong to the economic blocs such as East African Community, Commerce, or other blocs. And it's ranked when it comes to an exporting country, 171, which means that there's a trade deficit challenge. Despite all this, Somalia poverty is not the result of lack of resources. Actually, the country belongs or owns the richest fishing ground in the world and also is believed to have possessed petroleum and natural gas fields. waxaa wasiirka petroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka asagu qayb ka ahaa khudbadna ka jeediyay waxaa ka wareystay wariyaha ayaga maxamed axmed siyaad geele ugu horeyn mudane wasiir adoo aad u mahadsan waxaad inaga warbixisaa sababaha aad u timaadeen waddankani Koonfur Afrika waxaan halkan u imaanay inaan ka qayb galno shirka shidaalka asbuuca looga hadlo arrimaha shidaalka waa shir ay ka soo wada qayb galaan dowladaha danay arrimaha shidaalka shirkadaha danay arrimaha shidaalka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku leh arrimaha shidaalka ee howlgalka soo marka waa shir sanadkii mar la qabto kan waa kii 22-aad la qabto xafladdaas ay munaasabadaas ayaan u imaanay inaan ka qayb galno waa tahay mudane wasiir waxaa jiray in shirka aad ka qayb gasheen ay ka soo qayb galayeen dowlado fara badan oo qaarada Afrika ka socday iyo dunida caalamkaba maxaad u bandhigteen dadkaas runtii dhexda qaaradooda wufudka kala socota ayaa imaaday halkan dhammaan shirkadaha shidaalka caalamka ee lagu yaqaan ee ugu waaweyn kuwa ka shaqeysta halkan way wada joogeen annaga hawshana waxay ahayd laba qaybood midda koowaad waxay ahayd in aan guud ahaan u sharaxno duruufaha shidaal ee ka jira Soomaaliya fursadaha ka jira Soomaaliya Soomaaliya halka ay marayso si isugu qabanqaabisa inay khayraadkeeda ka faa'iideysto iyo inaan gaarsiino fariina
إن سوماليا مدر دير كتير سند معاونه لكن هذا يودير جروبس السومالي إنه كفاية استقرارات كذا إلهي وكم نستي دمان ودم هذا نجح حيران كينيا تنزانيا إثيوبيا موزمبيق دمان ودم هذا إيست أفريقيا دن وحاجة كسر عدد دلاله لغو باري لغو إيبينه لغة فائدة سنة قرارات كذا سوماليا إنه مدن تاع إن قرارات كذا إلهي وكم نستي إن أي كفاية استو معنى بدلنا إسمين إن دتك الصومالية ظروفها هذا هذا كجرو سيدا أن وده أجنح الصومالي مركي ما ده حاجة لوفينته وبقول وودن كبقول يتطبعات إيكوبات معنى ودريم كرنا تام معنى ده وحيد هاي ودن كالعج هذا مصر قشة أو لوب بهاي هاي سيدا كلا ودن كما هي استعمال جرينت لوب بهاي هاي إن علاد هذا لقى صوب بهاي دتك دريمان أدي جد وبهنا إنا هيران dadka Soomaali muddeer culad ku soo jireen dhibaato ku soo jireen waxay u baahan yihiin hadda inay helaan waxbarasho caafimaad hormar ay kaga nastaan dibki ay soo mareen sidoo kale aan wada ognahay Soomaaliya uma laha fursad ay hadda ku hesho deyn ay kaga hesho hay'adaha caalamiga ay ka mid yihiin IMF iyo World Bank marka waxaan aan u sheegayne duruufta aan ku jirnay ee adag ee hadda ee Soomaaliya ayna suurtagal ahayn duruuftaas inaan ku sii jirno ee aan u diyaar garoobayno in aan ka faa'iideysano qeyraadkeeda sidoo kale waxaan u sharxeynay meesha ay wax noo marayaan si aan isugu diyaarino ha noqoto isfahamka anaga dhexdeena Soomaalida aan ka dhaxwadno diyaarinta shuruucda aan ka dhaxwadno siyaasada aan rabno inaan ka dejisno ee ka faa'iideysiga qeyraadka soo marka waan u sharxeynay waa meesha wax noo marayaan halka aan higsanayno qaabka aan u shaqeynayno fursadaha ka jira laftigooda si dadka maalgashiga ka sameyn kara Soomaaliya ay u fahmaan meesha wax noo marayaan ay heeran kalsoonida u baahan yihiin inay ku maalgashadaan kadibna aan kaga faa'iideysano dadkeena Soomaalida iyo ayaga laftigooda shirkadaha maalgashan kara in waad tahay mudane wasiire intii aad ku sugnayd goobtaasi maadaama aad soo bandhigtay in ujeedadiina ama in programyada aad wadataan oo ka gadeysiin dadka in ma jiraan wadamo idin la xiriiray oo idin dhahay maxaa ku reeday programkaasi maxaa ku reeday aad soo bandhigteen inay diyaar u ah inay wadankii maalgashi ku sameeyaan ama ay idin kala qayb qaataan ma jiraan runtii marka laga toogtago kulanka gudmooyane inta aan joogno dhan waxa aan ka garab wadnay kulamo gargaar ah ha noqoto wadamo ha noqoto shirkadaha waaweyn oo caalamka ay ka mid yihiin Shell Exxon Mobil iyo wixii la mid ah runtiina macnaha waxaan ka wada hadlayna waxay tahay qaabkii ay looga wada faa'iideysan lahaa ama u fahmi lahaayeen fursada Soomaaliya ka jirta ee meesha ay wax marayaan sidaan la soconno Soomaaliya macnaha 2014kii waxa la sameeyay seismic data oo macluumaad ayaa la soo aruuriyay hadda waxa hadii la dhawaan bilaabanaya seismic data kale in la sameeyo sidoo kale macnaha waxaan wadanka isu diyaarinaynaa inaan dhanka macdanta laftigeeda inkastoo ah hadda shirkan aanan looga hadlin macdanta laftigeeda hadii la yiraahdo macnaha waxa ku jirta waxyaabaha aan sheegayne in Soomaaliya ay ka mid tahay in laga faa'iideysan karo marka runtii ama ha noqotaan dowlado ama ha noqotaan shirkado waxaan runtii isfaham fiican ayaan ka gaarnay in waa tahay mudane wasiir adigoo aad u mahadsan sida qiimaha badan oo aad noo ajiibtay in su'aashaydu waxay tahay in maadaama wadankeena maanta ay ku sugan yihiin maxaa ku reedayto dadyo kale ta ama maxaa ku reedayto oo maanta danyacay yahay qabahan markay la fiiriyo ma dhici kartaa qeyraadka dabiiciga ah ee oo san shidaalku aheyn maadaama shidaalku u badan yahay in shaqo dheer la qabto ma la dhigi karaa dadka shisheeyaha ee wadankeena joogo waxay u sahlan waxa u sahlan in ay qeyraadkan dabiiciga ah kaleeto inay gurtaan runtii macnaha kulama qabo fikradaas mana maanta dad ajnabi ah oo Soomaaliya jooga oo qeyraadkeena qaadanayo ma jiraan waxa aan u baahanahay waxay tahay anaga Soomaali ahaan inaan marka hore aan dejisano siyaasad aan dejisano shuruuc aan dejisano qaabkii ay maalgashi ay ku iman leed shidaalka sidiisa maalgelinta loo baahan yahay waa lacag kor u dhaafis boqolaal milyan oo dollar ma aha wax uu qof ama laba qofood uu shidaal uu ku soo saari karo ma aha wax shirkad yar ay ku soo saari karto ma aha si hadaba shirkadaas ama shirkadahaas soo saari kara ay u yimaadaan waa inay helaan kalsooni ay ku maalgashan karaan in wadankeena ay tahay meel xasiloon jiro shuruucdu loo baahnaa laguna dhiiran karo in maalgashi noocaas loo sameeyo fikradda ah shidaalkeena yaa la qaadanaya runtii manaha shidaalka cidda soo saari karto manaha cid si fudud ku qaadan karta maaha waa saa sheegtay waa wax u baahan waqti dheer waa wax u baahan maalgelin joogta waa maalgelintu u baahan tahay waa maalgelin aad u culus marka hadda anaga waxaan ku dhiirinaynaa waxay tahay
إن سوماليا أي أباهنتها هي إن قرارات كده كفاية دستو أنا عن ديارين إنه ظروف أي ده كسكوم الجيشان كران أنا جعلنا هدية لرادو مركا عن لما يسنو شروع دينان مركا عن لما يسنو السياسة ده هذا سيد الله سعته بشي أكتوبر كويلة عن كذي مقارد مقدسه وحاجز هرنا عكوب قال الدورة ده لحي الدورة قبل ده أي جو ربع إن يكود فهم جود إيه كجاران قاب كي لوجو ده فايدة سنة قرارات كسومالي تلابوين كاس يتلابوين كلام ده هنقطه ديارنت الشرعي كفايدة قرارات هنقطه أمر لما شروعية ده قصيو أيان ديارنا مرك مجرى شركة ده حد قادنا قرارات كنا لكن وحمر وبصهر مرة مرك وضن وعراض وكجرو شركة ده يرير أي صهر مرة لكن أنا جو واحد اللي رجلنا وحيتها نمبركو إن أنا نهر سيدين شكي عن كرقمنا أما علادي عن كسب بحنا حتى أما فهم كأن كفهم سنة قابك وشارك وشقي إن عسير نهر سيدين علاد مدر لبعض إن كل رجلنا إن أم فهم سنة شركة ده مش وحنا مريان أنا قد أحد أنا هدي لي رادنا السياسة ده هنشروع عندي أرسلنا استيب كأفراد أي مرة إن شركة ده هسي كاريكرا إن كفى إدستان أنا نوجا فائديان أو أي كيان مارجنيت لوبانا إن يمدان الوقت هاي مدن وزير مدام أثر هذاي وقت ده رأي قادة نساء قديتان كشدار كوكلتو إن واحد جرى دول دولة قبل ديا دكاركوت أو أنا اعتراف سنين دولة سومالي كجيرت مانته مالد إيه كرا أي قلفت الكود إن جوان جيران أما هشيس لقلان دولة هاس قضايا شدال رنتي لفتك السيدة هداية اعتراف تانا كل من قبل إن جيران دولة قبل ديا أنا اعتراف سنين دولة الحين مجيران سيدان كوشاغا بهشيس ايان هاد مقدشا كو غارني دولدا دخه waxay u heelan tahay ayadoo matalaysa qaranka Soomaaliyeed in isfaham siyaasadeed oo ku aadan ka faa'iideysiga qeyraadka shidaalka Soomaaliya in la gaaro anaga waxaan ka guureyna waa qaabkan loo yaqaan dowladda dhexe oo maana intaan dagaalada dhicin 1990 ay dowladda dhexe jirtay hadda waxaan u guureyna qaab federaal ah waxa u baahan tahay marka isfaham siyaasadeed يا أود له سيدا أود له كل اللي هاي قيارات كسيدا وكل فائدة سنة وح أن كده دارين وحيتها إن أنا علاج عصبنا أبورن لكن مجرت عد أنا أكون سنين كل جنواز اعتراف سنة هاي واعتراف سنة هاي جرتان كدور ده قبل ده جر واعتراف سنة هاي هدي لي رلاك وحوم بهنا هاي صمار إني كود هذا الشيء وحصل فهمته خرق وصعد الوقت هاي مدن وزير ما دام أتقص عن تها مجال ذا كابتن مكوج أن تها إن أدلك كل أنتو جالي ذا كل جد سنة يكون المجال ذا كابتن هدي على رادع أو حنفلا إن جريد عن جود هنلكل ميو لكن أنت عن جوجي وقت جاب عن وهي الكريه أو هنلكل مي هدي على العون وحنفلا يكون وين إنه دعدون وتهاي داود يا أذ بعض ما سنتين مدن وزير أذن أذ بعض ما سنتهاي وأنا كلام هاد علينا نسيت قيمة بدن أذ نصي سي وقت جاب غالي جا أنت أيام كسو جب جبينا يا جود هم بداود يا البرامج كي جارك إسلامر كانا aynu ku soo bandhigaynay qayb ka mid ah shirka caalamiga ee ka dhacay magaalada Cape Town isla markaana looga hadlay sahminta shidaalka qaarada Afrika ayna ka qayb galayeen wufud oo hoggaaminaya wasiirka macdanta iyo petrolka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan idiin tabinayaa anigu Cabdullaahi Faarax Nuur Yiriiso tan inta ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijka la mid ah wabaha telefishinka caalamiga Soomaali Cable ee magaalada Cape Town idin leh sida ayu nabad galiyo